habeen wanaagsan halkan oo talabashka ee Soomaali TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka gundhiga waxaan oo kale habeen walba daawataan qodobada caawa barnaamijkan aad kugu heyno waxa ka mid noqonaya dawladda Soomaaliya oo faafayn ka bixisay weerar ku sheegtay inay ku dileen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab maxaa ka soo kordhay ama xog laga helay dilka wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Koonfur Afrika ama ku nool dalkaasi kadib markuu isdaldalay shirka madasha wada tashiga Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay iyo sidoo kale arrimo muhiim ah oo shirkaasi looga hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo soo dhaweeyay shirkii maanta Muqdisho ka furmay iyagoo tilmaamay in wax kasta oo shirkaasi looga hadlo la horkeyno doona xildhibaanada golahaasi qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad caawa barnaamijkan ku daawan doontaan isku soo noqod wanaagsan waa 12ka bisha July sanadka 2023 qodobada daawadeena faafasan ku soo dhawaada hadii aynu ku bilaawno dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weerar ku dishay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab warkoobano kasoo baxay ama lagu daabacay warbaahinta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay 40 ka mid ah Al-Shabaab oo ay ku jireen madaxii qaraxyada u qaabilsan Al-Shabaab deegaanada Jubbooyinka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan iyo sidoo kale ku xigeenkiisa عبدي مهد يحبنا كله يا قرال كان لغوش يا جاي كسب حي دولة فضل على كسوماليا سيدوك له قرال كسب حي دولة سوماليا يا لغوش يا جاي أفرتن كترسن على الشباب وهي كم ديهين مذا يا سيدوك له مذا هي قرحة الجبوين كا فرحان يكو إجين كيسا يا لغو خارجي وير كاسي سيد دولة كوش يا جاي قرال كسب حي يا ضوء وعينة إيجيران سيد أي شيء يسول دولة فضل على كسوماليا إذا مذا iskaashan ayaa sidoo kale la sheegay in ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Weel Maru iyo sidoo kale goobo kale oo Al-Shabaab markii hore ay ku sugnayeen ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya si kastaba ciidamada dawladda ee kuwa daraawisa Jubaland ayaa maalmihii dambe waxa ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyadoo dhowr dugaan ay kala wareegeen Al-Shabaab isla markaana howlgallo ay ka sameeyeen balse dhinaca Al-Shabaab weli wax wara kama soo bixin howlgalkan dawladda ay ku sheegtay inay ku dishay 40 ka mid ah Al-Shabaab habeen wanaagsan weli barnaamijka gundhiga ayaa daawanaysaan markaana magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga ay ka soo qayb galeen madaxdii hore dalka iyo sidoo kale madaxda hadda hoggaaminaysa dawladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga oo ay ka soo qayb galeen madaxdii hore dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda hadda hoggaaminaysa oo uu qayb ka yahay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka waxaa ka soo muuqday siyaasiin badan oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shareef Sheekh Axmed ra'iisul wasaarayaashii hore Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Xasan Cali Qayre Shareef waa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiin kale kuwaas oo diirada shirkooda ku saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya dagaalka hadda lagu jiro Al-Shabaab amniga guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale qodobka ugu muhiimsan oo labada dhinac ay ka wada hadlayeen ayaa ahaa ama maalmaha soo hadda la falanqeyn doono wax ka beddelka dastuurka iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya shir horay ay u yeelatay ama ay qayb ka ahayd shirka madasha wada tashiga qaran oo madaxda maamul goboleedyada dawladda federaalka Soomaaliya isugu yimaadeen arrimo badan lagu falanqeeyay siyaasiinta ayaa wixii markaasi ka dambeeyay waxay soo saareen go'aanno cad oo ay kaga soo horjeedaan shirkii ka soo baxay madasha wada tashiga taas oo keentay in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya kulamo gooni gooni ah uu la yeesho siyaasiinta qaarkood oo uu horkacayo madaxweynihii hore Soomaaliya Shareef Sheekh Axmed waxaana markaa kadib la isku raacay in shir la isugu yimaado oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka balse muhiimada sida gaarka ah shirkaasi ee looga hadlayo ama la isku balansaday ayaa ahaa sida xogta aanu ku helayno wax ka beddelka dastuurka iyadoo dawladda hadda jirta ee hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso in hal sano oo dheer yar loogu daro waqtiga hadda oo ah 4 sanadood Xasan Sheekh ayaa lagu xasuustaa
in markii uu dibad joog ka ahaa siyaasadda uu gabi ahaan badiidnaa in hal sano ama laba sano dheeri ah uu ku darsaday madaxweyni isaga ka horeeyay ee maxamed abdullahi farmaajo taas oo sababtay in magaalada muqdisho isku bedesho furin dagaal balse siyaasiyiintan hadda ayaa sheegaya wixii laga diiday farmaajo in marna aysan suuragal ahayn in dawladda hadda jirta ay ku darsato waana waxa ugu badan ee shirka lagu falanqayn doono inkastoo shirki maanta uu ahaa mid albaabada u xiran isla markaana waxa laga wada hadlayay warbaahinta hore loogu shaaciyay ayaa haddana wax xog ah oo intaas ka badan warbaahinta aan la siin iyadoo la filayo maalinka jimcaha ee shirkaas la soo gabagabeyn doono si guud laga soo saari doono warmurtiyeed ku aadan qodobada la isla gartay balse siyaasiyiintan ayaa ku andacoonaya in marna aysan ogolaan doonin in gabi ahaanba dastuurka wax ka beddel lagu sameeyo isla markaana hal sano dheer ee dowladda hadda ay ku darsato balse wax walba waa ay dhici karaan iyo in siyaasiyiintuba iska fahmaan waxa hadda ku horgudban oo ah wax ka beddelka dastuurka taasoo aan loogeyn shirkaasi waxa uu noqon doono habeen wanaagsan weli barnaamijka gundhiga ayaa daawanaysaan qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda markana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan shirka wadatashiga oo maanta muqdisho ka furmay de arrintaas saamiyadii siyaasadda iyo madaxweynaha waa ay ka sheekaysa karaan wayna aragtidooda way ka dhiibayaan laakiin si guud waxay u taallaa golaha shacabka wuuna kala saari doonaa golaha shacabka in muxuu ahaa maxaa dastuur ah oo dastuurka geli kara maxaa xilligan ummadda u cuntama shacabka ay wakiilka ka yihiin ayagaa laga rabaa inay ilaahay inta uga baqaan wixii dan u ah ay u arkaana ay aqbalaan wixii aan dan u ahayn oo shaqaaqa iyo dhibaato abuurayana inay ka daayaan maxay kula tahay arrintaa runtii waxaan isleeyahay waa tallaabo fiican waana uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud runtii waa dhaqan fiican oo aan u baahannahay in talada la ballaariyo waa markii ugu horreysay oo madaxweyne xilka hayaahay uu u yeero siyaasiyiinta dalka wixii xilal soo qabtay talada inuu ballaariyey ayay runtii daliil u tahay waxaan aaminsannahay wadatashiga iyo wax iswaraysigu inuu faa'iido u keenayo dalkan marxaladda ay runtii maanta dalku uu marayo iyo soomaaliya maanta meesha ay maraysana waxay u baahan tahay talo madaxweynaha waxaan leenahay wuxuu maray waddo sax ah wuxuu runtii bilaabay dhaqan siyaasadeed maanta u baahannahay waxaan soo dhaweynayaa kulanka madaxweynuhu ku baaqay ay ka soo qaybgalayaan siyaasiyiinta dalka xilalka u soo qabtay waana wax caddaynaya in talada dadku ay dadka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinteedu ay u dhexayso ilaahayna wuxuu leeyahay wa amruhum shuura baynahum qodobkaasuu ku taagan yahay madaxweynuhu waa soo dhaweynaynaa waxaana aaminsanahay kulankaasi inuu wax badan oo talo ah iyo fikir ah soo kordhin doono masiirada maanta socoto ay ugu horreyso la dagaalanka argagixisada oo ay ugu horreyso maaragtay in dalka laga badbaadiya khatarada faraha badan ee ku gadaamanna waxaan aaminsanahay waddadii looga bixi lahaa inay tahay wadatashigaasi waa guul madaxweynahana waa uga mahadcelinaynaa dadka aqbalay ee ka soo qayb qaatana waa ugu hambalyaynaynaa waana ku mahadcelinaynaa lagama soo dooran ceel waaq oo gobol gadaan laga soo dooro aan ku soco ka fahamta soo maaha meediyaa joogay cid walbaa joogtay weligan ceel qaalo maanan tegin waa naloo diiday inaan tagno warkaan ku kaa marahaya adig maa saxaafada ku cusub tahay dadkii haystay meesha haystay gobolka dad baa haystay soo maaha guddoomiye gobol iyo niman baa haysteen waa baalkii maxaa la dhahay faadumo nayn baa loo diiday cid walbaa loo diiday haddee waxaan sugaynay in maxaa la dhahayay gobolku isbeddel ka dhaco uu yimaado guddoomiye ogol dadka deegaanka laga soo doorto inay tagaan hadda waxay ka dambeeya waa tegaynaa insha allahu tacaala dambeynta arrinta gada wax markaan wax kaa weydiiyo dadka siyaasad ahaan aan ku qanacsanayn sida hadda wax loo sameeyey haddii wixii hore u jirin ay diidanaayeen wax hadda cusuba la keenna ay diidan yihiin maxaa xal u ah xal waxaa ah maamulka la magacaabay ayaan annaga aan la talinaynaa inuu dadka isugu yeero dib heshiisiin sameeyo markaas kadib wixii lagu heshiiyo lagu dhaqmo haddaan la wada hadlin haddee wax soconaya ma laha jugjug meeshaada joog waay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh santahay horta ismalihii dadka intaa leeg ee aqoon-yahanada leh oo dad akhyaar leh oo bulshada noocyada kala duwan leh lama wada dhihi karo qof waa wax uu ka qaldami karaa biniaadam waaye laakiin sida xildhibaanadu yihiin inta badan waa xildhibaanadooda ama guud ahaantooda waa xildhibaana
مسؤوليه دو دغدانايا هدا اركتو خليبان اي ماركا عبانايا اما رينكا هادلايا خيروساتكو كو تاغنياي اي وخه كو هادلايان وخه تاهي وخ نظامكا ماركاسي و ربي انو كو توسيو ميدي مال هورا دحد وخه تاهي خليبانادو كلا راي وي نكون قران و وخ عادي و ادون كجيره اي دودا دحايسا كلا راي نكونايان لاك رايودو وخ ماركا دم ميدينايا وخه تاهي خيروساتكا خليبانادا ماقان iyo arintooda ee waa mid runtii u baahan masuuliyad in xilibaanka hadii aysan jirin duruuf adag oo marka uu ku maqnaan karo waa muhiim inuu marka baarlamaanka joogo taana waxaan u maleynayaa shaqada ee gudoonka laga raba ee wixii kale la xisaabtana laakiin waxaan isleeyahay xilibaanada intooda badan ama guud ahaan toodaba tubtooda way toosan tahay waa mahadsan tahay waa dabcan dadku ma wada dhamaan karaan marka dad un baa maqnaan kara طبعا نقفكي مقن لغا يابي عذر دار سبب اي جيران او كو مقنيا لكن اسملي حمان بي كو مقنيا اسملي انت مقن لكن انت جوقتو وا ان الله ديه كرو اندها وبوخين كران وا رغبدن سياسينا فديا مركا انا كو خليبانا اهان ارينكاسي اد بان سو دوينينا ان اي اريمهاسي اي كسو ودا هادلان انو دي مركستا خليبانادا هوش او ايمان لهيد بارلمانكا وا بارلمانكا een arrinkaasi in laga wada hadlo oo bulshada qaybaheeda kala duwan laga qayb galiyo oo madaxweynuhuna sameeyo oo talaabo hore loo qaaday oo talaabo wanaagsan waa dhirigelinayna waana soo dhaweynayna waxaan rajaynayna in markasta in shirkaasi ay mar walba ka fiiriyaan waxa danta guud iyo maslaxada ay ku wada jirto taasana anagu dhana wada deeq qirta habeen wanaagsan wali barnaamijka gundhiga ayaa daawanaysa isla wararka shirka ayaa ku gudajiray Daawud Aways wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid wada tashi kana lagu falanqeynayo xaaladda guud ee dalka isla markaana laga soo saari doono sida uu sheegay warmurtiyad labada dhinac ay ku wada qanacsiin isla markaana shirkan uu sanayn mid la isku diidan yahay bismillaahir rahmaanir rahiim wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaleen subax wanaagsan waxa gordo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shir wada tashi ah oo sidan hore uu sheegayna bay ka soo qayb galayaan madaxdii hore ee talada dalka u soo haysay iyo siyaasiyiin aan shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka umada Soomaaliyeed ama sameynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku saleysan siyaasadda dawladda federaalka Soomaaliya waa markii ugu horeysay aan filayaa inuu yahay shirki ugu horeeyay noocan ah ee Soomaaliya ka dhaca taasna waxa ay ka dhalatay dawladda oo doonaysa inay fuliso siyaasadeeda ku saleysan in wada tashi la yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir ama ay aara uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay ee xilliga dawlad diska iyo kasamada bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray han qoto xagga dawlad diska han qoto xagga amniga ee dagaalka lagu jiro qawaarishta han qoto dib u qaabaynta dhaqaalaha Soomaaliya han qoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasadiisuna ay degan tahay taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal shirkani waxa ka soo qayb galay oo sidaan idin sheegay uu shir gudoomiyaha madaxweynaha qaar kamid ah madaxdii hore dalka madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ra'iisul wasaareyaal hore gudoomiyaal hore baarlamaan ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo loo maro aad iyo aad u mahadsantahay wixii su'aal ah dabcan horeyna saxaafadda waa la wadaagay madaxtooyadana way sheegtay mar labaadna dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray maxaa la yiraahdaa casuumado ay ku yimaadaan shirka intii ogolaatay way timid inta kalena way cudur daateen iyagoo markaasi sababo gaar ah oo markaasi iyaga u gaar ah ay u baaqdeen laakiin ma jirto wax diidma ah oo kasoo yeera dhammaanba intii markaasi loo diray casuumadaha طبعا marka laga hadlayo arimaha siyaasadda ee dalka waxa ku jira doorashooyin waxa ku jira amni dhamaan waxaan filayaa in qodobadaasi muhiimka ee masiiriga ay waddankani ay u baahan yahay looga hadli doono shirkaasi maadaama waddankan shacabkiisu ay leeyihiin
talo ama ba ay xaq u leeyihiin inay talo ku yeeshaan go'aamada waxa qasab ah in dhamaan ba wixii masiiri ah oo ummada dhan ka wada dhaxeysa laga wada tashto doorashooyinka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummada ka wada dhaxeeya amniga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummada ka wada dhaxeeya marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin wada tashi qayb walba oo bulshadaana dawladda diyaar bay u tahay inay la fariisato ayna ka dhageysato aradooda guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka gudhiga SMS oo qodobada aad ku daawateen kana xigeenteen ku kulmeyno dhammaanteen oo isku dubno xanaadi leenahay nabadgelyo.